waxa jira waxyaabo aan qabano mararka qaarna hol maalmeed noo ah balse sida howlaha u qabano waxay naga qaadataa waqti aad u badan waxaa muuqaalkan idin kugu soo bandhigi doonaa wadooyinka saxda ah ee howlaha loo qabto kuwaasu sameyntooda waqtigu noga dheeraado balse intaana muuqaalka bilaabin la egsaar sida ogaano dadka daneynaya muuqaaladan oo kale jebinta ukunta iska daa sidaan maxaa yeelay waxay dayacaysaa waqtigaada sida saxda ah ee ukunta loo jebiyo waa sidaan ama waxaa u jebin kartaa sidaan kale ma ahan sax mana wanaagsano inaad jaajarka sidaan ugu xariirisid korontada balse waxaa samayn kartaa sidaan kale oo ka wanaagsan kana nabadgelyo badan dad fara badan ayaa sidaan u jarjara rootiga balse waxaa ka wanaagsan sidaan kana muuqaal qurxoon isku xiritaanka fiilooyinka dad fara badan ayaa sidaan isku ku xira fiilooyinka ayagoona isla markii ay go'aan fiilooyinkaas balse dariiqada saxda ah waa midaan sidaas ayayna ku adkaanaysaa fiiladii ayadoona gooynin jarjaritaanka qaraha waddadan ayaa ah waddada saxda ah markii aad rabto inaad qaraha aad jarjarto ilaahay kuguma sababee haddii uu dhulgariir ka dhaca meesha aad ku nooshahay kadibna aad rabto inaad meel gasho ha isku aadin dhexbartanka ee waxaa samaysaa inaad gees isku aadiso maxaa yeelay ayada ayaa fudud haddii uu dhibku soo gaaro isku sawiritaanka biyaha ma rabta inaad sawirto saaxiibka oo biyaha ku dhex jiro mana ka cabsanaysaa inuu teleefoonkaada biyo soo gaaraan waddadan ayaa kuu xalinayso inaad ka gudubto mushkiladda haddii uu agtaad ahaada caag balaastig ah oo shidaal ku jiro kadibna aad rabto inaad gaarigaada ku shubato sidaan ayaa samayn kartaa dhaawac yar oo kaa soo gaaray farta badanaa waxaan samaynaa markii uu dhaawacna soo gaaro inaad sidaan ugu duubno balse ma ahan waddada saxda ah ee waa qalad balse waa tan waddada saxda ah waxaa samaysaa inaad labada dhinac ugu jarto maqas kadibna samay sidaan tulitaanka dharka badanaa markii hooyooyinka tulayaan dharka waxay sameeyaan sidaan balse ma ahan waddada saxda ah haddii si kale loo fiirshana ma ahan si qurxoon balse waa tan waddada saxda ah gelitaanka cirbada dunta ma ahan waddadan mid sax ah
balse waa tan wadada saxda ah. La hadlitaanka ama ka jawaabitaanka telefoonka kaasoo loo gudinayo dhabarka dambe. Haa, waan ogahay inay taas sidaan sida saxda ah, balse waxaa laga yaabaa inay wax ka qarsan yihiin ee aan ku caddeeyo. Caadi ahaan iyo qaab ahaan waa tan wadada saxda ah ee telefoonada shaashada leh markii aad rabtid inaad la hadashid qof ama aad u jawaabtid, maxaa yeelay sameecadu waxay ku taallaa meesha kore ee shaashada, taasoo aad qofta u maqli kartid si waafi ah. Balse arrinku wuu isbedelayaa markii la aado telefoonadii hore sida midkan oo kale. Telefoonkan iyo kuwa la midka ah ee sameecadoodu waxay ku taallaa dhabarka dambe, mana loo maqli karo qofta si waafi ah. Sidaas ayaan u habboon tahay markii aad ku hadlaysid inaad dhegta saaratid dhabarka dambe, sababtoo ah gadaal ayaa lagu kaydiyay sameecadaha maqalka.